aynaya baafinta ayaa asla anigii layga soo daayay. Islaan leh xerada xagar dheer degan oo leh gabadhaasaan dhalay oo iga maqan. Anigii bay isu dhegaystay. Waan baaray maadaama baafintu ay ka timaado UNHCR meel aan u raacana ay leedahay. Telefoon baa meesha ku yaalla. UNHCR horta BBC-di aan wacay waxaan idhahay maanta anaa isoo dayseene baafintan waxaa laga soo dayn jiray xafiiska. Islaantii waxay tiri qofii dhashay ayaa qof macnaha inay qofii dhasho tahay. Fiiri anigaana hooyaday maalintay i dhashay ilaa maalintaa isoo korinaysay oo og inaanay hooya iga maqnayn. Islaantii waa ixtiraamay. Islaantii waan ixtiraamay kuma xadgudbay. Waxaan ku yidhi walaalayaalow islaanta ii raadraadiya. Waa layla raadiyay, waa dabagalay. Waxaan ku yidhi xaggeed igu dhashay, waa layla hadal siiyey. Berigaas taleefoonno yaryar iyo taaraa jira, waa layla hadal siiyey. Waxaan ku yidhi habar yar aniga xaggee igu dhashay, aniga hooyaday way joogtaa, visan u xireeyey, hadda Addis Ababa joogtaa ilaa maalinta ay dhashay. Anigu waa ku inkiri karay, waa ku dacweyn karay, wax walbaan kugu samayn karay, laakiin kuguma samaynin. Waa ku ixtiraamay. Maxaar kaa maqan baan ku yidhi ood beenta u sheegaysaa. Islaantii waxay qiratay inay lacag un doonayso. War may maqlaysaan qaraaba? Lacag inay doonayso ii qiratay. Way. Waxaan ku yidhi lacagtii waa ku siinayaa, laakiin waa hal mar. Waa sadaqo hal mar ah. Mar labaad mi soo sheegan kartid, mana soo raadin kartid. Halkii mar ayaa $200 xilligaas ah ma sheegan inay ku sadaqaysto. Waana sadaqo. Waa la iska joogay. 2018 waa hadda waqtiga hadda ahaa. Unbaa nin wuxuu soo furtay Facebook, wuxuu iga baafiyey aniga, wuxuu yidhi aamina curadkeediyaan ahay. Warbal dhegaysta. Way. Anigii waa yaabo berigii hore waa ka aamusay oo waa isdhaafiyey oo wuxuu bilaabay inuu dad aniga ehelkayga ama igaranaya inuu raadiyo yiraahdo islaantaas ay dhasho waana iin karta. Ilaahay ayaa buu ii keenay. Curadkaygii wuu ila joogaa, yaraankaygii wuu ila joogaa, waxaan dhali karana waa dhalay. Haddana waa isdejiyey. Waxaan raadi aamin haddaa iswaasho waxaa isiri waxaan baabada Soomaalidan waalanay wayba kugu shaabadaynayaaba. Waa isdejiyey. Laaf baa ninkii usoo galay. Waxaan ku yidhi meeshaad ku dhalatay iyo ciddayga kaa dhashay ilaa qofka keliya aabbala'aan dhashay waa Nabi Ciise calayhi salaam. Qof kaloo aabbala'aan dhasho ma laha. Ninkii iga kaa dhalay iyo meesha aad ku dhalatay iyo goortaad dhalatay iyo informationka aad hayso keen baan ku yidhi. Siba uu yiri elbi wixiisa qas bay ahaayeen. Wuxuu bilaabay walaalahay inuu waco, uu raadsado inuu waco oo uu yidhaaho habar yaraadii tahay walaashaamina waay inkarta. Waa hadda kuwii aniga iga yaryaraa oo curadkayga marka layga soo qabanayo taagnaa. War gabadhaas curadkeedu marka kuwii uu nafta u doontaaba uga daraba anaaba roonaaba. War gabadhaas anagay nala dhalato curadkeedana marka laga soo qabanayo anagaa joognee baxaa la yir. Ninkii Cabdiraxmaan wuu hari waayey. Cabdiraxmaan oo qofka dadka ugu dulqaadka badan xataa meel buu leeyahay, limid uu leeyahay, meel markuu gaaro una sii socon karin uu leeyahay. Ninkii limidkaygii buu igaarsiiyey. Limitkaygii markuu igaarsiiyo ninkii tracing baan ku sameeyey. Marka muxuu samaynayaa telefoon aan nambarkiisa loo jeedin, telefoon maxay eton Zimbabwe ah, telefoon Konga ah, telefoon Kenya ah, marba telefoon cusub u kasoo waxtamaya. Waa fiiriyey, waa baaray. Waxaan ogaaday ninkii inuu Kenya jooga Nairobi. Nairobi xaguu joogaa? Wuxuu joogaa guriga nin siyaasi oo caan ah iyo sheek ninkii siyaasiga ah caanka iswa xusuusiyey magaciisa oo baarlamaanka Kenya ku jiray. Qolyaha cunnada ka cuncuno waaye. Qofku markuu qof weyn yahay dad badan baa iska saaran. Yuusuf Xasan.
وين ما يوسف حسن ما يوسف حسن ما قرنا يا نك ما يتكلم الدنيا فارح فارح معلم فارح معلم فارح معلم ها اوكي اه ثانك يو ويسو حسن السلا غير هذا الشيء هذا دعاء لها وفارح معلم فارح معلم وين واي ولا رادي كري انيغا لكن وحان يسيري غريغا او جوغا نيكا وخا با لغا يابا مادام نين مدخيا انو كبا ورقدين با اقليها مارته المها يار يار غريغا اسكو جوغا انو يحي نيكي حدان باراي وحو ما جرابا صدن اي تدبا سنه ان عرب كاي هو صدن اي لبا سنه صدن اي تدبا سنه اي افرتن سنه اي ميلهاس او دونه ما بدل كري با انيغا واخ خيلغاس يا خيلغاس واي وا باراي ويلل بانو ديراي استيشن كينيا ايان دعوت قيستي او نيروبي استيشن نادا متكمل ايان دعوت قيستي وحي قيران ويلشي نكاان تلا سواقب تلا بجوغو بيقوب فهاهي بحا دعوت دي يقرش كوكوطا عانكوير ما يدعوت دان راعيا وايا مرة بينا شرعيكو كحد قد نكاس الشرعي انا اساقا ميل ديغان ربا نكي والا سواقب تاي عبد الرحمن او نكي والا حراي نكي بليس كي سؤال بيدي نصيب كيكا وحايكو سؤالي ويل هو يا صوماليا اي دشي لكن أبيسكو كويا سو مركز دمبسكو كي شيك دونو أو أفسر وينا وحالي رقبنا وا صوماليا وا صحفيا وا قبر هالكاس دقن نين كانا شاقا كدك طي حتى إنا شانا أسوا حتى عدينا للنسوا حتى نينكي والويتي حتى جوكتا فارح معلن قرقش فارح قال لحريري ما باقا نويرانكو قرقاي غشنا من أجوب او انت قاعنا ما بنا قراناي wuxuu yiri halkan uu ku booday waxa la yiraa aawo adoog ka dhalay aniga waxa aray ninka adoog dhalay hal la weejiyo kulaha abdulqadir jubay ka dhalay way bal qaraabay dhageysta ilaahay baa idu ku dharshay abdulqadir jubba wuxuu ogyahay nin fanaan oo caan ah inuu yahay waxa la yiraa ku ogaa markii abdulqadir jubba ay aaminiska ka dhalayeen kulaha saynab ciga ay ogeed war dadkaygii buu ku meermeereystay dadkii aan garanayay oo la shaqeynay oo busaas ugu dhaxmeereystay waxa uu yiri xagaad ku dhalatay ilaa kulaha tuulo oo hargeysa barnaankeeda anigu hargeysa waa taga laakiin tuulo maba taginba war tuulati aan kasoo jeedo xataa ma taginba iska badamid kale waxa wixii aan dhayna been yiin markii loo gaaday ka baadhadii beenbeenta ay u sameystaan laga qaaday waa la kaxeeyay waa la katiineeyay xuduudda mandeera oo markii hore kasoo galay laga gudbiyay ninkii dib dambe gabadhaan hadaa u daba gasho iska jiraalna ninkii sidii uu ugu daayay waa ka daba tagay anigu markaa hal talaa u hayaa wiilkan inankaan wiilkan ee jay aniga ma garanayo halka talaan u haya waxa waaya adiga bas soo afjari karaa arintan ee jayo adiga bas ayaa soo afjari karaa arintan dadkan viewga kugu raadsanaya oo sheekadaada laba maalmood inay ku helaan lacag iyo clicks raba warkooda ka bax islaantan raadi kasalgar adigu sidaada isweydii hooyo ma ka maqnay masuulida kala tahay kale aniga ma wala sheegtay hooyo haday ka maqnay raadi islaantan DNA iyo waxay rabtaa ha ahaato hoos u raadi kasalgar iska kaxe mu baahnaa buuq buuq adiga iyo reerkaaga lagu galiyo oo dadan waxba ku ahayn iyo kuwaadan waligaa is salaamina iyo kuwaadan waligaa is akmarina ay ku abuuraan mow baahnid walaalo saan anigu labada qofood uga salgaaray uga salgaar kadibna banaanka isaga labadoodii islaanta dayno shayn kala maqa laakiin ninku waa nool yahay marba meelo waca marba qof uu dhaha waa dhasha ya dadka waa xanuunsanaa karaan waa lagu soo diri kara lacag la soo sii kara hadii hooyo ka maqneedna oo cunug hooyadii aanay korin aatahana runay noqon kartaa adigu kasal gaar walaalo waana maadsantaa abdirahmaan fursad ah isiis aan maadsantaa adiyad muuse amana muuse weli ee way kamada baa laga horayaa amina muuse waxay sheegay soo dhan waa run facebook ganka adigaystay ee cada baatintan ka dhigaystay dhigahayga hadaan caaw dhinto waa khaatiib aan noqon kara guurkeedii saa waxay soo sheegtay waqtigay guursatay iyo guurkii u horeeyay xitaa siday ku kala tageen marka khald uu dhici karaa oo jay waxa looga baahan yahay maxuu ahaa jay something wilkan inuu si soo cadeeyo oo raadiyo isaguna resourcesigiisa thank you way waxaan u dhiibayaa minhaj in badan ba joogto samaha ku socda
السلام عليكم دمان وايد السلام هورتي امير دمان اي محكمة هورت عن رأيي اقوى وحواي وحا اصول كاريكولية هوي دا الصوماليات هداي هبلو وادا هاي يعني هوي دا اسمي هذا الشو ما ايشو انا حالي كو مركو توبك بلاوانا وان جوغي وحيد هذا الجبل يدو حقول هذا مامد واجيكلي ارقى جيكلي مفاسنت هاي يعني وحي كبتي دقاه ويجيكتا قف وحاجرة محكمته يعني مرك عادل هو وريسنا دي في تلسم وريسنا يعني قف قف سهر جدا فاهمي الطلاق قف وحاجة تلافن كاس لبقوا هذا الكيسة وحبا يعني سفي عمو مقلينين والوسع لي ما مدى يفسير هذا الكيسة ده هاي مركز بترجباني وحاسي محمدوس كدي قبل إيه دسال مالك وهذا الشيء كده بيس فهمين ما مدى نوحيد تري أفر عنو بعد لا يسد حويلي هالقبر بيشيكتي هاد ويل كلتا وكل نسيا وكما قيا هاي من بادي وجراء إيه حسن فريق أسبي شيكتي مركو وحي جرت الله إله باوك لكن وحاندي إلها دمر كين سوماليا دما سوماليا الفوضان إن هو إذا أصبادي باك مقن إلهي بانو سو سهلي كرو قف وايرو سحيل غدا جرنو بين شيك لما دي بين شيك إسدي كنا سال غرو ميل كولال كيني إنو شيك أو إسو غر بحش أو دهو آنيغي هو إذا واهيستا هبلا هبلا والها آبي هبلا هبلا والها سيدي أبر أميني إشيكتي waan in waan faamoose inuu cadeeyo haduu rifimil kisu no banaa keene maamada no luq qulaha loo dhahab rahay diyaane wax u diyaar tahay waan ku ogolahay scientist laga raba dad keenan kal raib baan ku leen maayn maamadina dhahno waa saan waa kan to barac waa isaan waay hooyo fuusto ma noqoto saani aaminsanaa maxkamaddu dabaati waan salaam ya yow maxkamaddu arintan horta AJ ninkaas maamadaas waa hooyo Soomaaliyeed oo waxa weeyda ah waxay xaq u leedahay in la qanciyo hadii waxaanay wax jirayeen sidada qofku mar hadii waalid yahay waxa way wuxuu xaq u leeyahay in la qanciyo markii laga tago waxyaalaha kale iyo kaftanka iyo maaragtay isfaharinta kale oo dadka kale ka dhaxeysa waxa jirtay maamo oo maaragtay Soomaalida galbeed ah oo wiil ay dhashay 30 sano raadinaysay oo bari dhaweeyto bay heshay waxa ajibka oo waxa weeyaan maamada ka dhaxlay wareysigeed markaan daawado waxay tiri wiilkeygii inta aan raadinayay 5 sano soo jiray iga lumay sodon sana kadib baan helay weliba meeshu joogay anoo lugeyn ayaan u tagay bay tiri geed baan filistay geedkii baa lay u keenay bay tiri markii uu soo reere doobi oo xoolo u raaca markii waxa weeye uu geedkii ii yimid oo soo fariistay eegistu say eegay macnaha moogta hooyada iyo naaska walbuhu nuugay iyo hooyadii waa wax ajiib ah wax la qarin karo ma ahan waxa tiri markuu saa u sii soo eegay oo uu dabcan u soo fariisto asagoo ilaa halin baa labadii sanad ilmi ku soo istaagtay ninkaasi in badan ba hooyada raadinayay weliba wuu u dhaweeyday meel dad kale fog ma ahayn laakiin wuu garan waayey inay ma way isheli waayeen waxay tiri ilmaa ku soo istaagtay meel kale ma fiirin bay tiri meesha wejigiisa ka eegi lahaa bay tiri wejigu wuu isbedelay nin weyn oo gar yeeshay isbedelay buu noqday moogtahay meesha wejigiisa ka eegi lahaa bay tiri labadiisa lugood baa eegay waxyaalaha cajiibka ah hooyada moogtahay cajiib ku tahay waa saas labada far lugahiisa farihiisaan eegay bay tiri moogtahay fariisiisa aan u eegay wejigiisiin aan saas uu asna mise ilmaaba ku taagan bitir wuu ooyayaaba marka taas waxay ku tusinaysaa in ay arintan serious haday tahay wax riwaayada ma ahan waxa lagu ciyaara ma ahan hooyo ilmaheeda haday raadinayso oo waxaana wax dhab ay yihiin waxay aad iyo aad muhiim u ah in loo xaqiijiyo oo la qanciyo maamada ninkaasna baahi iyo bala ku kalifi karta qof weyn inuu waalidkiisa dafiro waa wax aad u xanuun badan taa markii laga tagana wax yaroo kaftan haddaan ku daranayo hw AJ ninkaasi waa nin afgaaban oo halkaa jooga laakiin yow rimidgu calaamado kale leeyihiin calaamadahaas aan ku eegaynaa hadduu leeyahay calaamadahaasna waa nin saasa hadduu lahaan waayo calaamadaha laga waayana waa nin saasa ma garat taana waa inta marka calaamadaad ka eegaysa markaa qofka hadal waa dadku waa la isyaqaanaan iyo dadku iskuma dhuuntaan idinkuba reer gebile cidba kuma khaldanto reer gaalka cid reer gebile isuma khaldi kara dadku waa isyaqaanaan ma garan waxay ba iskaleyta waa runta waxay ba isgalayaan reer gebile inaguma dhex dhuuman kara haddaan reer gaalka ciyood nahay burcana naguma dhex dhuu reer burcana waxoogaa isku khaldi karnaa anyway niyahu maxkamadda saakayto wiin yarahoo dacwadahan ka qabaa waxa weeye meeshan qof baa laga hadlayaa qabiil laga hadli maayo nin halkaa kusoo lalaabtay editor maahir la yiraahdo meeshan mar dhan buu qabiil buu si toos u qaaday wuxuu yiri qabiilka dhan baa waxay yihiin qoladaas ceeb weeye qabiil dhan in maaragtmaya kaftan qof baa laga kaftamayaa qabiil dhan buu yiri waxa weye jinsiyadooda dhan baa saasa editor maahir hadda ay maqlaysid mar dambe hadalka hau celin intaasaan ku leeyahay maadaama maxkamadii cala soomaalmahan viewga sii yaraanay inuu view raadsanayo maxaa dhacay dadeeq geesood iyo ninkan baa saaxiiba ah ma garatay
so daahirna waa ogtahay de qofka uu weeraro waa sida loo weeraro waa dadkiinuu dad uu gorgorodaha ugu dhaga bujecel yah ma garatay saani waxaan aaminsanahay waxa kan waa fuusta maxaa dhacdhacda hooyo tahay cunigaa maqan yahay sidanii kow sanad shaashada kama aadan daawateen de walaal hadda waxay noo sheegeen gabdhihii waxay dhaheen shaashada unbaa baan ka daawan jirnay dhaheen so marka intaas sana maxaa u soo hadlaysa weedha iyo hadalka maxaa kulansiiyey maxaa kulansiiyey in qolka daahir ay ku raasato wiilkeeda iyada oo awoodi karta ina luuqa u gasho inay video keligeed iska soo duubto youtubeyro badan a soomaaliya joogaan maa localka ii kuwaasa view heli lahaayeen markii qolka maxkamadda markii la keenayo walaal aniga waxaan aaminsanaa waxa kan waa fuusto fuustaasna waxa soo reexay waa ninkaas maxaa dhacay dhe wuxuu rabaa dadkan inuu dhulka inuu la gooyo tiktok wuxuu rabaa qof kasta oo madaxa soo qaado isaga necib yahay in mataqaantaa fara laga hayo so marka hadda waaba kanaaba ninkii de maanta asigoo geenyada gacanta haysto calankii bidlan saas u bubanayna banaanku keenay so marka xiiqda iyo xiiqda isku qarinaysaan intaa iska daysaan anigu waxaan aaminsanahay maamada nafriinta aan u dirayo waxay tahay sidan iyo kow sanaba waa aamusneed maanta inaad wiilkaada mentali ahaan banaanka u timaadido shaashadaha qof kasta oo qof kasta ra'yi ka dhiibto meel kasta go back raxaweyn raxaweyn is not easy fuusta yani cayada dadka commentiga loo qoraayo wax la siista lahee ma garatay sida loo caytamayo laba qabiil bay ka dhex dhacdhacda hadeertaa so marka anigu waxaan aaminsanaa waxay tahay sodon iyo kow sanaba waa aamusneed ilintaada waa qarsata waa haddee hooyo tahay haddeesan fuusta ahayd ma garatay walaalo so marka haddii aad hooyo tahay sodon iyo kow sanaba waa aamusneed maanta maxaa ku soo hadalsiiye okay maanta inaad banaanka u timaadid mataqaanta ladho toolka noo keena isku soo ordo waxaas waa qalad walaalo wiil baa kaa maqan wiilkaas maxkamadda teeda kale su-aalaa kuu sheegaya cunug sagaal jir ah siduu intuu dad albaabka u gargaraca gawga bigo ana iskali hooyo iqari waxaas aqligiina ma gale warheena dadka senaario waa la qoraayo senaario macquul maa la keeno imaajin maxkamadda anigoo maanta hooyo ah cunigeyga sagaal jir reero iga dhex tegay hooyo ciddaan baa sheeganaya nagu kala wada sagaal jir markuu ahayba uma adan baahneen wiilkaas maanta maxaa ugu soo baahatay warniyo soomaaliya qiiro jabaanka iska dhaafa hal dhig baa wax ka maqashaan okay sagaal jir bay ka quusatay maxkamadda maantaasoo garle maxay ku falaysaa ma ilaah maa laga cabsado dee walaal sagaal jir markuu ahay guri gale bay kusoo saaran weyse maanta see looga soo saaraya su-aal waaye waa haddii fuusta macaan ahayn naba maanta waxaan sheegno waa loo qorayaa dee rakhiib catiid baaba garbeena saaran qofna inaan meeg u qaadano naguma haboona walaa maamada walaa wiilka wax anaga ognahay ma lahan laakiin ani wax yar aan aniga markhaati ka ahay hortayda ka dhaayana idin sheegi rabaa sagaal bilood hadda ka hor ah maamadaas waxay noogu imaatay qol anagoo saaran dhalinyar badan oo raxweyn ah meesha saaran ay noogu imaatay waxay dhahdeen yow dhibaata i haysato wiil baa iga maqan maxaa la dhahay soddon sanuuna iga maqan yahay saddex sanii ka dheeraad meel aan teginna ma lahan wiilkiina wiil u eg baan arkay dee xitaa iyada ma dhihin wiilkayga waaye marka waxaan rabaa inaan ka jaahil baxo wiilkaas inuu yahay in kale dee maamo wax dhale waaye laga yaabaa qalbigeeda inuu wax idinka arkaynin dadka saan u hadlaayo inay arkayaan midda kale maamo reer magaal oo dee social ku jirto facebook idhex wareegaysa maana waad garan kartiin maanta daruufta iyo dhibaatada ka muuqato hooyo wax dhasha waaye okay waxaan weydiinay sidee uu kaaga lumay wiilkaaga oo ilaa xilligaas aad u heli weysay sidou kaaga baxsaday gabadhan waxay ku soo celcelisay may dharbaxdo maa la soo celiyo markaas may soo qabsato war waxaa jiray mar xilligaas ay dhahday dagaalaa jiray especially waxaa la beegsanayay dhahday qabiilku waase ka dhashay qofna ma rabo wiilkiisa inuu dhinto wuxuu ka doorbidayaa inuu meelaha kale uu galo haddii xusuus yar aan idingeliyo waxay tahay dagaalkii etoobiyaanka oo xamar ka dhici jiray waalid ilmahooda jecel yihiina waxay dhihi jireen orda iska carara idinkoo ordaysina axbadda idinku dhacday aadhimatiina hortiin in laydinku dili lahay ama laydinku rafaadin lahaa fahmaysaa hortan yahow waxyaabaha qaar adiga way kugu dhici kartaa in ilaahay looga baqo oo iska hadal looma hadlo de qof dhibaataysanoo intaan dhan wiil uu ka maqan yahay ma ahan hanti ma ahan waxaan
ma ahan dee hooyo wax dhashay waaye mar walba way soo go-ataa haddana qof u eg hadday aragta xitaa laga yaabo wiilkeeda inay kusoo xasuuso ayadoo og inuu dhintay oo soo duugtayba qof u eg hadday aragto way ka danqataa haddee qofkii oo meelba lagu haynin iska daaya marka haddaan laba mid baan dhihi lahaa horta soomaaliya ilaahay ka cabsada waxyaabaa aa ka hadlaysiin oo idinka waxba ogeyn ha ku naartagina iska daaya tan xigto wiilkaas niyow hadday maamadaas dhashay war adduunkan magaca iyo waxaan iyo xishoodkan way dhammaanayaan beri aakhir unbaa lagu geynayaa hooyadaada waxaa ku samays waa lagugu xisaabin doonaay haddaad is og tahay inay hooyadaada tahay maamadaas waqul rabbi raxamhumaa kamaa rabbayaani sakhiira xilligii la dhahay ayay joogtaa inaad u naxariistay u baahan tahay hooyadaada u tag haddaysan hooyadaada ahayn oo ayada shaki ku jirana walaalo adduun iyo aakhiraba ajar baad ka helaysaay ka jaahil bixi dee is cadday un ka maamadaas u naxariiso wiil baa ka maqan adi oo kale ah maanta hooyadaada hadday ku dhici lahayd sidaad ugu fikiri lahayd inaad ugu fikirta unbaan dhihi lahaa fariintaasaan u diri lahaa marka waxyaabahan kale annaga soo wadwadno wallaahi maamadaas maamu rafaadsan wiil uu ka maqan yahay iska oyso maalintayna la hadlaysay 9 bilood ka hor u ahaa fahmi ilaa ay haddana way waddaa marka waa dareemi kartaa fuusta lasoo le daahir alaso maba garan karaba maamadan baadiye iska joogto ode telefoonka xitaa ma maqasho dhigaa xitaa waxba kama maqasho fahmi marka nihow dee dadka waxumata shiilka waxaa la dhahay qofkii hadal been asaga sheego adduunkan ku faafo aakhira janno xitaa inuu arka iska daaya ma ursanahayo dee waxaan social media waa laga tagaa adduunkan waa laga tagaa nihow waxaad idinka dhahaysiin ka fiirsada qof dhibaataysan waay beri maalin aday kugu dhici kartaa intaasaan ugu baxaa way oday waxa jira oday waxa jira Yaasiin la yiraa oo dhukuran oo wadanka Suudaan jooga oo 76-kii adigu ku dhow Muuse Biixiba isku daayay isagu wakaa meelahaasuu dumarku caaya dumarka Soomaaliyeed waxaanay ku sameeyeen anu waxaan kaasan ka shekeysanaa inuu Soomaali ahayn uu Nigeria iyo Ghana iyo waayo wax hooyooyinka Soomaaliyeed caayaya dee dhaqan maaha oday waayela maaha oday weyn waxaan isleeyay meelaha South Sudan iyaguu ka yimid 90-kaba hooyooyinka Soomaaliyeed busa u caayay wax miyaanay hooyo dhalin miyaanay gabdhalo dhalin wax ka dambeeyay xunoodiga xun ee robot iyo maxkamaddu kaas odayayro odayar wax weyn dawaxay kowday marka islaam ba qalbada jilisi baa isleeyo ku adkaysay yatana islaantu dadka dhaqra xarkaya ha